farmaajo inuu soo gaaro magaalada muqdisho waxaan idinla wadaagnay saacadihii ugu dambeeyey baarlamaanka soomaaliya in isbeddel uu ku imaan doono isla markaasna xasan sheekh maxamuud iyo xukuumaddiisii jilbaha laga tumi doono laguna khasbi doono in wadar oggol uu ku soo noqdo sidii kursiga loogu dhiibtay farmaajo ayaa maantay wuxuu soo saaray warqad sidaaad aragteen taasoo uu ku adkaynayo baarlamaanka soomaaliya inay is-hortaag ku sameeyaan qorshaha xukun joogista xasan sheekh maxamuud isla markaana dowlad goboleedyadu uu ugu baaqay doorasho dadban inay deg deg u galaan maadaama wakhtiga ama mandateka uu ka dhammaaday ama uu ka dhammaanayo marka koley farmaajo maalintuu imaanaayo maalin hebel ma dhihi karayno haddaynu nahay warbaahinta southarn media cooporation balse waxaanu caddaynaynaa maxamed cabdullaahi farmaajo in uu kusoo wajahan yahay magaalada muqdisho caasimadda dalka soomaaliya farmaajo ayaa u taagan inuu madaxweynaha qaranka soomaaliyeed noqdo mar kale kursiga uu u tartamo isla markaana soomaaliya uu hogaamiyo samata bixinteedana qayb uu ka noqdo sida aan ognahay isaga iyo tiimkiisi marka koley maalinta ay tahay waqhtiga ayaa sheegi doona balse laakiin haddii la nool yahay wax aan isbedelin farmaajo muqdisho ayuu ku soo socdaa wuxuuna doonayaa inuu baroosinka soo dhigto markaan xamar qodobkaasi waanu fahmnay waxaan u gudbi doonnaa madaxweyneha hadda jooga mudane xasan sheekh maxamuud isaguna magaalada muqdisho waxaan idinla wadaagnay maanta inuu shir qarsoodi ah ula yeeshay talyaaniga isku xirka talyaaniga iyo xasan sheekh maxamuud waxaa ka shaqeeyey nin seedigiis ah oo saare indho yar la dhashay kaasoo lagu magacaabo abocate ama avocate cali marduuf nim ay dhahaan haduu jira soo raadiya haduusan jirin ahade maba jiraba talyaaniga iyo xasan sheekh maxamuud maxay ka wada hadleen madaxweynaha soomaaliya xassan talyaani wuxuu ka codsaday in talyaanigu xukuumadiisu ay ka caawiyaan ee dagaalka uu la gelayo etoobiya macnihii dhanka cirka inay ka caawiyaan maadaama talyaanigu cirka uu qatar ku yahay wadamada horumaray uu ka mid yahay g ama g i uu ka mid yahay halygu kaalmeeyuu yidhi talyaaniga way ogolaadeen balse laakiin shuruud bay hordhigeen iyaguna waxay ku yihaahdeen waxaan rabnaa dhulkan lixda gobol ee maylan loo yaqaano from uh, kismaayo tu baydhabo to, to shabeellada hoose iyo meesha loo yaqaano shabeellada dhexe oo hirshabeelle ka tirsan ilaa iyo hiiraan waxay dhaheen saldhig naga sii hirshabelle iyo mayland lixdan gobol ayaad naga siinaysaa saldhigyo ciidan oo maarkayse dhanka xirka haddaad ratid inaan kaa taageerno balaas intaas waxaa sii dheer ama laba daraale in ma arkayse bearihii annaga aan ku lahayn soomaaliya farta aad naga soo saartid meeshaas waxaa ka aragtaa adduunyada inay soo gaajoonayso oo ma arkayse macniii qof walba soomaaliya in wixi uu ka heli karo nolol uu ka helo annaga beeraan ku lahayn dhulkan beeraheenaan rabnaa sidaasay dheheen talyaanigu xassan sheekh maxamuud wuxuu yidhi beerihii waa iga diyaar waa la ydin siinayaa afgooye laga bilaabo ilaa iyo jannaale beerihii habargidir ay ku habsatay ilaa iyo ma arkayse jubbooyinka ilaa iyo ma arkayse shabeellada dhexe talyaani wuxuu <laughs> lahaa fartaan idinka saarayaa laakiin waxaan rabaa buu yidhi shaqaalaha idiin shaqaynaaya beerahaasi in wasaaradda beeraha anigu aan u taliyo shaqaalahaasi ay soo qoraan wasaaradda beeraha yaa jooga maareeyaa jooga maareya beer wax ma ka yaqaanaa kutwarasablaal isaga axootwaaa ee laakiin <laughs> <laughs> ma yaqaana maya oka maareeye beeraha macn lixda gobol iyo hirshabeelle ma asagaa iska leh soomaalidu qabiil bay noqotay shaqaalaha la qoraayaa xasan sheekh maxamuud dowladiisi haddu shaqaale ka dhigtay reerkiisi marka hadda reerihiisaa haysta beeraha soomaali haddana macnii nidaam dawli ah talyaanigana waa kugu wareejiya isagoo dhahaaya haddana beerihii digil awmirifle asalkaba laga qaaday majoritigooda iyo shiidle haddana in hawiye un macnihii e talyaaniga e ay kala shaqeeyaan oo talyaani lacala haddii la waayana hawiye un gacanta ay e ku hayaan qorsho noocaasi ayuu xasan sheekh maxamuud dejiyey marka qorshihii marka talyaaniga cawada ay soo wada gaadheen xasan sheekh maxamuud waxay ku ballameen boqol iyo labaatan casho hirgelinta in lagu bilaabo talyaaniga saldhigyada laga siinaayo يرشب اللي يمي لند اركن انا يكتاق ايران دا قال حسن شيخ محمود يتوب يأيان لقلايا يعني ودا كان كل شيء قاي ده قال ودني يدا نلاشي دي ربا آه. ها ودني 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 ودني, ودني. soo noqod wanaagsan salaan sharaf le ba jaalayaalow sacbada u taagayna godadada dhulkeen habeenka ay gelgelaate tigreegii baa wuxuu kuleeyahay etobian baan la dagaalamaya basabort diblomasy tigreen u haysta asan sheekh mamuud iyotiimkiisi sanbllshe la yaab waala yaabay awrkaan caloosha laga raraayo yaab bay ku tahay soomaali waayo talyaani iyo xassan sheekh maxamuud meeshaasay mareen laakiin jaahilnimadiisii ingiriiska oo ku dhegan ayuu leeyahay talyaaniga talyaani o ingiriis igala hadal wadar ogl rabaa ingiriis anigana waxaa weeye wadar ogl ma rabiye bal talyaani o ingiriis igala adal y qodobkaasi waxaan u malaynayaa waan isla fahmnay waxaan u waxaan aadi doonnaa booliiskii soomaaliya dowladdii farmaajo iyo dowladdii ka horraysay sheekh shariif iyo tii nafsadiisa xasan sheikh iyo tii cabdillaahi yuusuf boleyskii waa la kala diray ugu dambayn finito lamusica xasan sheekh maxamuud wuxuu dhisanayaa ciidamo u shaqeeya sidii molatariga laakiin magacoodu ibalace yahay waayo adduunyada soomaaliya milatari uma oggola sida caamka ah ilaa iyo dowladihii kumeel gaarkana loo dhisay waxay wax ku dhiibaan balace marka ciidankii balaycka ahaa horta kuwii hore waa la kala diray kuwo cusub oo isaga hadda uu dhistay oo naqshad cusub ah man booliise sidii milatariga u shaqeeya ayuu samaystay wuuna wadaa waxaana balaskaasi ma arkayse macnihii ku qayb ah dallacaado waalan oo iyaguna puntland la siinaayo saraakiil fara badan caqliga baniaadamka uu diidayo ayaa puntland la siinayaa hadda dajooyinkana xidig ma ahan laba alifla ma ahan laba xarigla ma ahan sidii maryan danab gabar ay dhahaan maaragtay toban sano belidooglay fadhida ay furugow ceel bura laga tuuraa ma arkayse waa hooyo oo caruur leh عرور كرينيسا سنتا كسيدا دكتا كسيدا لابتا هذا ما فهم ايسا طبان سنو دل عاد مالي دبكنا والاقو شبايا وكان هذا حسن شيخ محمود كنتن ايه سيال سركالو وعلي قافا ايه هل مرسلا هو يديس علي جاف مركو دل عسينا ايه بلي دوغلي ايه دو معني ما ايش فرد ده كبو ده ما هي هلا يدقل او مريف لواي لو مبهنا مركا سراكيل قاشان ايه لدحي iyo jenaraal dallacaadahaasi ayaa majeerteen iyo reer buntland daarood lagu xaaqaayaa gedigeed haddaad ogeydeen daraad raxweyn haddana qaanadda waxay u furan tahay daarood siiba nimanka buntland deggan dallacaad aan la arkin oo waali ah janan gaashaanle dhexe gaashaanle aa lagu safaayaa maxaa loogu tala galay ciidamada buntland jooga hadda oo dowladda puntland siciid cabdullaahi deni uu madaxweynaha ka yahay iyaga oo jooga ayaa waxaa la rabaa in bartooda lagula wareego marka sidaa loola wareegana saraakiish hadda la magacaabaayo mandallacaadda la siinaayo oo puntland ka soo jeeda in laga korgeeyo marka otomaatic ciidamadan belayska gaarka ah ma arkayse sida milatariga u hawlgalayana in lagu daabulo puntland caloosheedii la dego haddana shaqadaasi way socotaa intaasi ma iga haysaa walaal waayo sheegid ayaan leennahay ku camalfal annaga ma lihin waayo ma arkaysa warbaahin baynunaha annaga qodobkaas isaga ah waxaan u malaynaya waanu fahmnay af goy waa lagu socdaa iyadana cagsiga in ay iyaguna dagaalamaan dawey u tahay raiisal wasaare xamse cabdibarre waa soo qornay ra'iisal wasaaraha saddex milyan iyo shan boqol oo kun oo dollarka maraykanka ah ayuu weydiistay saaxiibkiisii madaale oo ah guddoomiyaha gobolka banaadir wuxuu yidhi madaalow saddex milyan iyo shan boqol oo kun degdeg ila soo gaar baxaar sitiin aan ku jiraa oo aan xildhibaanada ku laaluusho oo aan ku furfuro mooshinkan macnaha igu soo wajahan waxaad ogtahay axmed madoobe olready waa uu fasaxay wuxuu yidhi maa arkayse waarikow ha la cuno nama matalo maa arkayse manihii hadhahadha way howshiisi si kastoy ahaataba lacagtii lama hayehee lacagta hadda iyo ko ayaa la raadin rabaa waxaana macnii saddexdaasi milyan ilan madaale iyo ninka la ydhado xamse way balameen waxay dhaheen doonta hal maraan ka wada degaynaa ama waa wada saarnaanaynaa marka lacagtana madaale hadda wuxuu ka raadinayaa dhul dan guud in la gado waxay iibin rabaan carwo loo yaqaano carwa taleex mataqaanaan oo ku taalla magaalada muqdisho ayay xaraashi rabaan ana hadda kuusii sheegaay inay isku difaacanay rabaan carwo taleex soo raadiya meeshay ku taallo hadday jirto sheega haddaysan jirinna ma jirto idhaha carwadaasi ayaa hadda madaale uu dad u diray in la xaraashaal rabaa kadibna

dowladda federaalku waxay leedahay in ay ku darsato shuruurdaydu waa taas tan labaadna waxaa weeye doorasho dadban inaan anigu qabsado wixii intaa ka dambeeya yaa haddii guddigaasi macnihii naloo daayo doorashada ma arkayse inaan qabsado dadbanna la ii daayo waxaa rabti waa ku feermaynaaya waxba igama gelin horta aad axmed madoobe sidaas waa anuu marka waxaan kula wadaagay nimankan way tala tumaayaan dood baa dhex maraysa war murtiyeed ma soo saartaan waqti dheer ma lagu daraa ma arks qof cod xasan sheeh maxamuud waaadaakuma dhiiran karo yaoo dado dhanamadooraso qof cod n meellsoo a dalabadail somaaliaka bilaaban warkaygii ma soo baay miemasoobn maxaa la soo saaray hadda man shirka wuu sii socon doona maaawaar am cabdibare soohhohodh hadda mafahmaysaa nimankii marka mayland ka soo jeeday lafta gareen iyo tiimkiisii iyaguna waxay soo dhajiyeen hadda sheekada hadday sidaa taa warqadan markay caawa soo baxday man toban beri aan ku darnay shirka wuu sii socon doonaa waxay dhaheen annaguna baydhabo markaan tagno ayaan masiirkeenna ka tashan doonaa hadda ma hadlayno iyaguna caawa saasay iska soo jareen talow ma boodi doonaan mise ma boodi doonaan

marka sidaas <muchas> awgeed tiimkii lafta gareen iyaguna waay taagayiiin baydhabo markaan tagno masirkeenbaydhabo <muchas> markaantanomasirke ka tashannmaadoorasodabaabmaan marka walaayaa horta ma arkslaftagareen iy tiimkiisidaa ayaa hada mani kasoo yeedhay xaajadoodu waa had waa xumaanteeda hadadh halisteeda gaarka hadadh guryaha qarxaya hadhaadu xaajada meeshaasay maraysaa xassan sheekh maxamuudna waxaa u jaran dagaal in qabiil walba qabiilka kale lagu <laughs> qhataaro iska celi naayaa iska celi naa naayaa naa naayaa iska celi naaya naa kareemkaa yuyu naa ismari naaya a u shidan koow qodobkaasi haddaan ka gudubno